doorashada ugu horeysa ee Soomaaliland ka qabsoomaysa ayaa deeq bixiyayaasha caalamku waxa ay dhiri gelinayaan in lagu kala saaro 13 xisbi siyaasadeed ee Soomaaliland ka jira hoggaamiyayaasha ayaana waxa ay isu diyaarinayaan loolan adag kaasi oo ay ku kasbanayaan shacabka sida ay ugu kala saameyn badan yihiin gudaha Soomaaliland madaxtirinta ah oo dhawaan uu Soomaaliland ku soo gabagabowday ayaa waxa ka soo baxay 10 xisbi siyaasadeed oo ku soo biiray saamilayda siyaasadda هدبا يا كمد نغونا ايا سادح دا حسبي غران اي كاتشي را سومال لان طبان کا ارو سياسة دي دي صوب حيدوين وربحين تي نن ايا اي نوكا غفا لون اينا لولان کا اي هقامي ايا شا ارو سياسة دي دي دو جيل ايا اني فوضا اي نوكو صوح ايا ايا وحا او كدو اي هاي دمان كو اي كدع اي چري سومال لان مركيو هورينا وحا اسكو سيد كانان چري دورا شو ينكا غلا هاد ديگان کا اي ارو رادا تاسي او ايمن کا اي كالاسارتي سومال لان ururiyasadeedyada soo bandhigay wacdaraha lama ilaawaan ka ah ee codka iyo cududa shacabka ku faanaaya waqtigan haadirka ah lana filayo inay ku soo bixi doonaan doorashadaasi ayaa waxa koow ka ah xisbi siyaasadeed kamiday oo taariikh ka dhigay doorashadii madaxtirsiga ee ka qabsoontay gudaha Soomaaliland waxana uu soo bandhigay ururiyasadeedkani shacabiyad lama filaan ah taasi oo aanay u kala harin lixda gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland awoodo uu ku noolaanayo Cismaan Maxamed Badmaax oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedkan ayaa waxa suurtageliyay hoggaamintiisa oo ah mid ay shacabku ku qanceen iyo urur siyaasadeedka magaciisa oo ka turjumaya midnimada iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtigan aad loogu baahan yahay hiigsigiisa fog iyo khibradda siyaasiga ah ee uu leeyahay ayaana ah mid uu ku dhaafay hoggaamiyayaasha loolanku kala dhaxay وانا سياسي درغاد يد جنان كسي فوبي او وقت غان حادر كام مرحلة ده هكلا دواني اي سومالي لان كتير توكا ساري كرا مركل لا ايغو هو غامين تي سيا شعبية دا وقاها يستوغو دهان بالليح دا قبل سومالي لان وحالا فيلا ياسا ده ده حسبي قران انو كامد نغان دونو چانس كانو اي بنايين لبادا ورور سياسة ديد اي كسو چي دي قبل كسول او وقت غان حادر كاسا حد سومالي لان كبحي ayaa waxa la filayaa iyaguna inay kaalin sare kaga soo baxaan urur siyaasadeedka Hillaaco uu hoggaaminayo Professor Ahmed Ismaaciil Samatar kaasi oo ka soo jeeda gobolka Galbeedka ku yaala ee Awdal Horseed ayaa isaguna ka mid ah ururada shacabiyada badan ku haysta gudaha Soomaaliland ee la filayo loolanka iyo hirdanka doorashada ururada iyo asxaabta badan inuu kaalin sare kaga soo baxo waxa iyaguna qayb ka ah labadii xisbi ee hore u jiray oo iminka isu bedelay ururro kulmiye iyo wadani kuwaasi oo loolan adag ku dhaxmari doona gudaha Soomaaliland waxana la filayaa iyaguna inay hirdanka kaalin sare kaga soo baxaan maadaama oo ay ka mid ahaayeen xisbiyadii hore Soomaaliland uga jiray waxana la filayaa dhawaan inay doorashada ururada iyo asxaabta badani Soomaaliland ka bilaabmi doonto taasi oo ay isu diyaarinayaan 13 xisbi siyaasadeed oo ku kala baxaya codka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.